waxaan adduunyada ee axwaashu ay la socoto ha eegin ha argagixine adu waxaad haysataa ilaahay xarigiisa hayso amarka ilaahay hayso sunnaha nebi maxamed hayso inaad dhimato ayaad u dhalatee inaad noolaato umaad dalan jannadaadii halkan maaha qofka muminka jannadiisu aakhiro weeyaan qofka mar walba dadka idhahda waxaasaan kuu sameeyey anigu maxaa baan kuu qabtay anaa magaalada ku soo geliyey sidaa ku lahaa iyagoo jilba jooga ayaan halkaa kaga tegaynaa baa ilaahay yidhi dhabtuu kuu jifaa innaga maanta kafladda inagu dhacday qaari sood fiican oo qur'aan macaan gadaashiisa innagoo ku tukanaynaa ayaan adduunyadeennu xisaabinaynaa oon meheraddeennii ka fikiraynaa iyaguna xaasaskooga dhabtooda iyagoo ku jiifa ayay jannadii aakhiradiiyo naarta xusuusinayeen inbah nin sheekhoo maalin darsi marinaya ayaa xadiidkii wuxuu markaa ardayda u dhigayey waxaad tidhahdaa reerihiina markaad la galmoonaysaan ducada xasuusta nebiga ayaa yidhi akhriste markaad tidhaahdid labayk allaahuma labayk korkaagaa laga leeyahay laa labayka walaa sacdayka xashkaaga iyo cimradaada iyo sacigaaga iyo safarkaaga lagaama aqbalin baa lagaa leeyahy ma maqlaysid lacagtan iska hayso qarashkan inuu kaa bixine markaasuu yidhi maad maqashay haa haddaba anu maanta keliya ma maqal buu yidhi he 27 sano oon hore u xajiyey jawaabtaa waan maqlayaa buu yidhi laakiin ma hadhayo buu yidhi waayo halka haddaan ka tago haddaan ilaahay ka hoos dhaqaaqo oon isaga mar walba aan weydiisani waayo inuu toobadda iga aqbalo halkee kaloo tagaa bal ii sheeg buu yidhi ma haysaa meel kale ma jiraa haddaan albaabkiisa garaaci waayo albaabkee kaloon markaas wallaahi ma jiro bas iska kaydaa buu ka yidhi anu kaa unbaan halkaa unbaan joogaay ma dhaqaaqaye u bilaabay xashkii baa la gaadhay dawaafkii buu sameeyey dawaaf alquduum labayk allaahuma labayk yarkiina uu daba socdaa u dhagaysanaya waxuu ka maqlay korkiisoo laga leeyahay labayka wasacdayk waan ku aqbalay dawaqaagi waan ajiibay xashkaagi waan aqbalay 27-kii xajii hore aad u xajido dhanna waa lagaa aqbalay dembigaagina waa lagaa dhaafay xaquusan qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن inaad ku xidhnaata naftu ma doonayso ku xidhnow khayr inaad dhegaysata naftaadu ma ogol haddana dhegaysii labada lugood ee aad leedahay culammadu yidhaahdaan lugna naftaada ku jooji lugta labada jannadaad kula jirtaa in sheekhaa la weydiiyo lagu yidhi sheekh seen qofka bini aadamku ilaahay ugu dhawaadaa bal noo sheeg ilaa xadiis alqudsi ilaahay waa kii lahaa fatlubnii tajidnii in wajadtanii wajadta kula shay addoonkaygiio aniga iraadi oo iraadcay oo idoondoon ninka aniga helabaa ilaahay wax waliba waa helay ninka aniga waayana wax waliba waa waaye sideen ilaahay ku helaa bal ii sheeg buu ka yidhi markaabaa lagu yidhi ilaahay inaad hesha ma doonaysaa haa naftaada uun ka kaalay naftaada nafta maanta ma iyada inoo talisa mase inaka u talina ya iyada inaga adag iyada ina amraysa maxay ka dhigan tahay marka ha quusan inbaa culimmadu ka sheekeeyaan xashku usoo qasday markuu ixraamkii markuu xidhay ee uu soo dhaqaaquu xujiijkii dadkii xujaydii uu soo raacay
ayaa waxaa la bilaabay markaa talbiyadii baa la bilaabay labayk allaahuma labayk labayka laa shariika laka labayk markaasaa korkiisa laga leeyahay laa labayka walaa sacdayka xashkaaga iyo safarkaaga aad u soo dhaqaaqday ilaahay kaama aqbalaayo lagamana aqbalin dushiisa laga dhawaaqayaa markaa mid ka dambeeya lama qashiyey kiibaa joojiyo ku yidhi iska hadh maxaanu hadhaa buu ma maqlaysid jawaabta maxaad maqashay marka